فرحيه سيده لو جرى كسو با كو خوا كسو داي ما لو جرى كنا قتينا انت فرحيه ولي ما لنا فرحيه سيده دي غور ما دي بسم الله وانا سلام دمانتي اولا السلام عليكم كل دي هورتو وانا سلام يا دمانتين تاقل سو دي ميدو وا ميدو هورتو تستور كان ان waxa laga bedelay looma wada dhana sida ay Soomaalidu ay u arkaan Abdullahi Kuuran yahay Xasan ee group oo wataa kigood maana Afghanistan dastuur baan bedelayna ma dhihi karaan en hadduu bedelana de markaas waxa noqonaysaa 91 wixii lagu kala tagay in hadal lagu kala tago 2024 ga hadda ma garat waxa inuu ku jiraan baan u aaminsanahay midda labaad aan u soo noqday wiilka Morris oo qorantahay oo ka hadlayay Soomaaliland wax Soomaaliland la dhahorto meesha ma yaalaan waa lagu kala tago Soomaaliland SSC qaato ma dhinac buu istaagtay awdal state ba hadda ku xigto dhaqaaqayso marka isaaq loo joojin maayo ayagana meena loo fadhin maayo meela u socotaana ma wal hanba saa waxba ma qaban kartaana isaaq kaligiis Soomaali waxba kama qaban karo waa mid kale mucaaradka sidee hadda u badan yihiin oo u hadleen sida hadda ninka la yiraahdo Cabdi Qayb Diid habeen waa maqleysay darad baarlamaanka wuxuu kala ahaa ninka la dhahay in Cabdi Shukuur waa maqleysay asna sanadkii hore oo farmaajo wadanka haysto waa tuula farmaajo waxba dastuur kama bedeli kartid Xasan baa iska la dastuurkan haddana wuxuu leeyahay dastuurka Xasan waxba kama bedeli kartid oo Soomaalo dhan baa wada leh marka nimankan waa danley siyaasadeed oo isku tagay beenbeen isku mada daalinayaan mana dhacayso wax uu soo maloogo ninka la yiraahdo ninka Jabuuta haysto wax uu ninkan u soo sheegay Xasan Sheekh Uule ee meesha iska hayso Raysul Wasaara ka tur daarood nimanka la yiraahdana waxa ka dhigtaan gacanta saddexaad wadanka hadda Soomaaliya powerka kulay 4.5 kan daarood iyo haween baa ku tartamay inta kalena yaani waxba kuma haysto way ku dulman yihiin hadii xataa wax laga bedelo ma ila maaha 0.5 keenay haddana dib u soo noqonayaan oo cod ay wax ku helayaan waa been codayntan oo qof iyo codna ma dhacayso Soomaaliya qof iyo cod ma ka dhacayso kow waa in horta la tirtiraa meeshan xalana la leeyahay laba waa in laga saaraa ciidamada wadanka jooga oo shisheeyo aan waxba qabin oo dadka dhibaatada u soo horseeday waaba fin macin digeel waaba ayaga markuu Xasan inta horta ka soo baxo kadib Soomaali aftaha u kala qaado laakiin xamar baa waxa diidan in qof iyo cod la qof iyo cod xagee ka dhacaysa abaay ama dadka la haligaya xamar waa aragta 10 meel isku timaada waa la qarxinaya hada dastuurka hadda waa laga guuray dastuurka sidaa isku talaabtu saarinta isku talaab loo saar bari baa la ansixinaya okay okay Xasan Sheekh ninkii shalay lahaa farmaajo filada ka soo bax anagu lahaa bariya wax ka dhageysanaya marka ninka Soomaali asaga wixii uu maanta sheego ninka aaminayaa way Soomaali aaminaad wax kula tagtay ma walba calan buu sameystay ana waxa aaminsanahay sida hadda ay tahay in loo daayo oo gobol kastana meeshiisa uu ka xirxireeqdo calankiisa u taagnaado hadhowna ma artay bal ilaahay inuu qeyr keeno laga yaabo dadkan markay la eedaan oo dhintaan waxaan hadda wax isku haysto markay baabaan allahna gaarsiin laakiin hadda inta nimankan danleyda siyaasadeed ee wadanka haystaan ilama in xal imaanayo soo wax gartama xal ilama muuqato waana ka baxay ama santa ayaa Axmed oo sida orto wiilka qodobkiisa baan soo qaadanayaa waa run buu ka hadlayo Soomaaliland hadda dastuurkan way taageersan tahay xataa Muuse Biixi baa taageersan in la furo sababta gobolada soo maqan hadii la furo awl baa taa laga heshiiyey oo la yiri Soomaaliland oo maqan hadii la furo waxay ka dhigan tahay in ay u aqoonsaday Xashi Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha waqtiga jooga inuu u aqoonsaday dowlad gooniye lagana maarmay loona baahnayn waa waxyaalaha hadda ugu ololeynayaan taas oo soo gudbiya nimayo dadku waaga hore waxba isweydiin jireen oo ruuxaan waa loo waabriista habeenkii markay wax dhacaan qofka markuu hadal yiraahdo waxa la oran jiray maxaad ka wada hadalka maanta qofkii qayliyaba waa la raacayaa wiilka halka ka hadlayay SSC buu matalaa gobolku matalaa hal shakhsi kagama jirin dastuurkan hadda la wado cusub muxuu ku taageerayaa marka waa su'aal soo diin u baahan yaa ku matalaya ma gudib u dirsaday ma maamulka SSC ba dirsaday waxa weeye matalaad dirsaday yaa kugu matalaya maxaa ka ogtahay waxa ku qoran ma ku jirtaa mase kuma jirtid horta taa inaad soo kala ogaatid baa wanaagsan
مامور جوبلد ده كله ما بتشوفه كم بس لا دنيا وهذا لقى ساري بقى مركي الله فراي الود دنجاري ولا لقى ساري بقى هذا ما هي سا إسسية ومثلية وهل كان ماشي كوتشر هذا يا ما عدينا يا دنيا لقى ساري ما عدينا ما هاي وهذا لقى ساري عدين مية هذه نساء وهذا لقى ساري وانجر ما يدوى كوتشر أنا وسير بنت صدق فيري ماذا فيري وسير هذا اللي يا ملعونك وحجينك يدتك هذا اللي سو مامل اس سي دد متلا سو معها هذا الكود وايغو وحبا كما جيران ميا معناها واحد كسو قاد مال ميا مركا waxaa weey muhiimadu waxay tahay nimayho waxaan gobol loo qoseya ma goboladii loo yeeriyo la isla fiiri ma sa dan shakhsiyad qof qol ku soo xirayo yiri anigu aan waxaan jeenaya kan yuma tala ahmed oo kan yuma tala iika turban kan إيه كان فيري نين كان فيري وابو الله لين ما أحمد كان يوم مثلا وكو دار يسوى هالله هذا كان ما إسي وهذا كصباح هذا محوك شو قام يشان كان مثلا دو ما يوم مثلا أسوق إس سي ودو دي ولي ما عرفت هذا ها هذا كو دار يعني ما هي أدو قد ما ما هي أنا أدري كذي فيري ماشي كونا كسر هذا قرانا يا ما مول باتهاي أو كو احترام يا ما هو كل دار يا وكي لو بين لما شجع بين توعي أوكي نوايا هو ضل كان وضل بربري وحبا على سكوت درسدي هشيس بالوقع ها وقت اللي سكوت ما ده وضع أقل أما وضع لو دنيا هي إن لوجا جود به بهشيس كوا ها لكن سهاد وحي أم غطاء وحي إن ميل لو اللي هي وح الربيع لوجو قري وحي الربيع لجات ترتري marka lama oran karo wax umada Soomaaliyeed leedahay weeye oo horumar lagu gaarayo horumar Soomaaha wixii la iskaga iman jiray laga wada tashan jiray la oran jiray qoondadaas iyo systemka dhaqaalaha laga heshiinayo wax kasta defiri amniga xataa ciidamada hadii gobolada laga keenayo ayay ugu wada tashay u baahan yihiin dawladnimada soo wax loo dhan yahay ma aha systemka dawladnimada soo wax loo dhan yahay ma aha macid baa wax gaar ah qoran karta bahashii ina meelaha ka fiirsan baa wanaagsan hadaan leedihiin dowladnimada looma dhama ee cid gaar ah qoranaysa dii qofki shakhsi kasta qofku waa u taageeri kara laakiin aanu waxaan aaminsanahay dowladnimadu wax la isla ogol yahay loo dhan yahay u baahan madal in la isku yimaado oo laga wado UK laba erey aan tirsado oksanaamaya okay marka waxa weeye nimayaha maamul kasta dantiisu ka hadlaya hadda wiil reegal midooga halkaas uu ka hadlayay inuu degtay baan u maleynaya qorqor uu ka dhamaado waqtigi shacabka reegal midoogna waxay u baahan yihiin doorasho xaashi sheekh maxamuud door waxa ma qaban kadid biiro sanad buu ugu daray ma xaq dara oo dadkaas dad la dulmiyay miya musu waa sax waxa soo kale inaa ka doodid baa xaq adigu leedahay oo maamulkaaga deemeeshu maraya iyo systemkaaga doorashada dhan baa qaldanba marka anigu waxaan ku doodayaa dawladda federaalka waxaa loogu dhiibay madaxweynaha xilka in uu dib heshiisiin u sameeyo mar kasta dhammaystirka dastuurkan uu ka soo qayb geliyo xaqna ay ku leeyihiin gobolladii iyo dadkii ku heshiiyey laakiin hadda maanta waxay u muuqataa wuxuu jecel yahay inuu ku qoray wuxuu neceb yahay inuu ka tirtira taasina dowlad loo dhan yahay ma aha waana wixii awal lagu kala tagay weeye waa kufi marka bal marka ciday balcaana ka daadinaysaan arkayna insha Allah ariya aan awa wasiita wa in salaam ya dhammaantiin doodana waxaad moodaa inay runtii si wacan u socoto qodobo badan baa kulli laga dhawaajiyey kolley markii hore isla baladaan erey yar ku jira saaxiibkay Morris oo kolley aanu golayaal badan iyo meelo badan aanu shaadoodno oo kolley aanu wax isku wadaarsano laakiin Morris wali waxaan moodaa inuu cajaladii oo meeshii ka garaacayay wali hoos ma soo degin oo xaqiiqda maanta wali ma hubsan marka kolley marka xaqiiqda hubsato ee kolley aad come the ground aad timaadid Soomaaliland aad ogaatid waxay maanta tahay waxay shalay ahayd iyo waxay lixdankii ahayd iyo waxay maanta tahay markaas aynu kulli isugu imaan doonaa kulli xaqiiqda maanta taasi waa qodob
قدك الله عدني والدستور كوا مشاكل ما تتاقن أو سومالي أو دميول بكا قيلسيي إن قبل ديقو هريسي إلهي خارسيو كلمد في عام باستماشي أو أحدن لي تات مين دلين سياسة ديت دمانت الوحا ماشا مرايا أديتها حتى فرماتش قوليسة أديتها ديني أديتها محام كورا إنا على الشكور دمانت أول وادن لي سياسة ديت شلي نيول بحدي ومدحوين اللقون لها وحايا كل دارتين أما كتاب كون مريين إني دستور كفران oo nimule furi kar waayay waqtigiisii si kastaba ha u dhacdo laakiin maanta markii la furay yaani maxay u qeylinayaan dadmiin waa points ayagu aan san ka arkayn in mataqaana hadhto iyaga maslaxan ugu jirin marka marka la isku wada dhamaantood waxay u eegihiin in iyagu kabanka meel gooni ka garaacayaan taas waa qodob oo iyaga wax badan ka soo qaadan mayno waxna ka qorimayno waayo maalinba meeshu danta ugu jira iyo siyaasadu u dhaqaajiya iyaga qodobadooda halkeen ku laawana niyo waxay noo yimi baarlamaanka iyo runtii qodobada laga bedelayo waa la ino sheegay ilaa 3-4 qodob weeye oo ilaa hadda kulli 4 loo dalatay yahay waxa qaldan dambur galan inaga xid niyo qodobada kulli okay qodobba loo balasan yahay barito oo kale la saxinaya ama qodobbaas ilaa hadda wax ku cad oo xaqiiqdii ka soo qorami kara ma hayno inkastoo baarlamaanku ay ku kala jabeen qaarna ay diideen qaarna ay goleen laakiin kulli barito umbay wax waliba kulli banaanka iman doonaan marka la soo daabaco iyo kulli internetka la soo dhigo waa sida xaqiiqdu tahay okay hadaan soo gudbo mas'uulkii go horeeyay waxa uu yiri reer khaatumo ciidi kama matalo ama dani ugu jirto فعلا دم باوجه ترى خاتمه أما وايد دنت وجهته هو يمركي هراء يعني ما يبتشرين there's no there was not existed يعني ما مل ترى ما يهين ما مل مقعابن ما يهين هو جان هي ما يهين يعني ده منطقنا إسرائيل لكن الحمد لله ما أنت وحيلين هو جان إذا ما يليهين أمن ما يليهين سكورد بليه وسير يليهين وسير أمن بليهين أو دستور كمان توفر ليه بارلمانكا مركا يستدعي هي ما أنت دواس different يعني ما أنت قد بيسير دستور كقولوا بدل لقول لقدو ديو لا سحنينا يعني والقو قري إن أي خاتمة قيب كتهاي يعني دستور كان قيبته ده كل وحي أي كل يهين لقو صدره يتاس بوينت بوينت قال بعد وفت بأن نوتشوك تحل بانا إلا كويت من كله وفرليا ورير خاتمة كا يعني كا متلية لما أنت أقل كسرابة يجا كون متلة صومالي أفرتها لبدا أقل أسهل لبدا أقل أقل كسرية أقل سوحو منها نو فرليا يعني إفري ما نبغى الله هذا الله وانا سلسعنا دان ترير خاتما يميشو فرديان دان وما فرديان دان يعني تشبلان ما فرديان دان منطقان قلمدوغن ما فرديان دان بطنان يدان سوان ما فرديان دان ترير خاتما وحميشة كو أركان وقاميان بي وقاميان وحا صور رعا وسيركي داخلية فدرالك وقابسان يدويشي سينتا وخاتما تلي اسنا وحو فرديا قرونكا يعني بارلمانكا ميشا لوغو ديسكريني وفرديا يساونا افري مانول بوال الله الله واربحنتا ونسيا وحوالي منا ميل وابي وصلا نكا نو دانا يرير خاتوما قول وي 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 با نوغو ترتا هالكاس واول با حل دبان نضا يدو ما يأهين كوا يعني كوا واتا السعودان لكن ما انتا قول بيتاقنا ويحي بريتا كسو بحا سومال وي من محلقة منا يعني قال جبلان بوتلان سوماليلان عند ولبا وخي واخ كسو بخا 4.5 وين ايغي دونا بالكلي قولده ايغو باديسو iyo qolada ايغو yareeso marka waan salaamayaa aad ma santay oo ma santay thank you ee amiro sida assalamu alaykum wa rahmatullahi wa salaamayee bashada meesh ku jirta amiro soo dhawow xilmaanada Soomaaliland way ku biireen maanta dastuurka ku inni samaroonka war warba kaaysa runti horta anaga ku eegu waa kolba dhinacii loo socday laakiin sabiibadu waxa weey ma tawa shir jiraayd bi qabsadeen kuwi Soomaalilanta waxa dhan dastuurka weyn laga qayb geliya rawasif aan meelba isugu yimaadeen horta Soomaalidu dhibteena haysta waxa weey maalin walba cadceedii inoo soo baxda ayaynu ka fikiraa ma eegna taariikhda iyo dhacdooyinka ina soo maray iyo sidee wax u socdaan haddeenu waxa aynu maanta inoo muuqdo un ka fikiro oo inaan si togan u eegin siyaabaha ay wax u socdeen 19kii sano u dambeysay Soomaaliya waxaan maleynayaa inaan noqdada iyo jeedka iyo halka aynu soconay targetkeenu yahay aynaan fahansanin balagayaal waayo Xasan Sheekh moogi inaad ogtihiin Xasan Sheekh inagu ma inaan keensan ujeedka loo keensadeena waxana kamida dastuurkan uu hadda wuxuu raba ku qortay
وصربا ودقيو ونعيدنا قيب قلنين باك كاملة ويا حسن شيخ إنغو فرماجة ودل كمامرو أو سمالة الصون نوراتي أو سمالة نيمة دي لسوش عرادة أو يدوتكو أي قادة يان سمالة توسو حسن شيخ وحي إنغو سو ريحي اسماعيل عمر قال لي انترناشونال كوميونيتي كيف فاستر يو مها دقي شنواقي قابنا مها امريكي السفيركي ايسو شيك برينغ وي بونسوار وي جو سوي ليفا باردون وان شقينا يا اقرا لها هذا وان ويسو نقل ايوه مع سنتا وربل الكوسو قال له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان السلام يا أنو من بعيد بلى يمر بدي يمر بي بلاو ده نقطة له أنو كمان رفتو كمان راجو وعوي يعني كان ليه حسن شقني اللي ورني كذي كم بدل بكاس وأفريقيا ده حسن كذي أيها وروح هم ده حوي كتره ده بس أنا وحوي لي حدونا يعني بقر لي قدوه بقر كي بالا قد يقول بقر بالا وعنف مركي بقر لقد يقول يمان فعيسى إله النقض بيله سبحان الله حسبنا الله دبنا والدين كي دخاتير بالا دروالا بارا مثل مسكحة بري هوري كل داي ميد بقو قيد بك ما شفتو هل حبك ما شفتو دبنا نختار بالا دقو يربو بالنورا مركي وحوي حسن حسن شيخ هذا صور شغين ينوح على الله وضيقا عافية ماتكي سهلا بارو لو اتشربوا مدحوين الصوان نقضي وحاو حلو صمينا يعينوا مرصدحات صوان نقضي ودقي دم ليه وانا تدبها تنشر وحصور دليلا وصور دلي وحصور دليلا وصور دقي وحوز ماتا وحو بهان يهي انا وحان ليه مدحوين بالعافية ماتكي سهلا بارو ينكستو كرسي يعني يهي كرسي عذابت ننكو مركو كرسي فول ايو ومسلم وعيد قرانة ما هو مسلم مركو فول أيوة، ما أنت أو دارتا أو قدم بيسورة الدين إيه بلن إيه وش هو قال لا خير من الله. وواالا ناي وواالا نكوسك والقوة صا. دولو دم يا وكوس على بيدي ميان مرشيخ يعني علم هذا الشيء يسارك وحوي هذا القرآن كي ورد نيسا. أي كو على علي دونا نما كان أما أمير هن قضير أما مدحوين هن قضير أما سلطان هن قضير أما بقر هن قضير. قل هذه النخات ما دستور كعلنا إذا كم شرتمية ويل هالكلام وحوير. والله والله ده خاتم الدستور كوه كتير أنا ودي أدرس كاس بيلم بديهين اللي بنا بيش تشوجا سيرة تشوجا أقاسي مجال بيش تشوجا أبوه يعني تشوجا مركا وهم قال إني كار عيد يكون مثلا مركا ملا مثلا ده أنا قرر إني سيد وحلو يكون مثله قل أول بعيد مثل شيء مثل وقت شوكته اللي بنا لا سيد واحد مثلا خاتم مثلا أما سيد هذا هو شقي أنا ما أيه هو هذا نيسان قارد نيسان يا كتير محاكم شجع ادي مثلا دي او شيغ يانو ما بفهم ما انكرم با ده ماشي ما ده اللي ما نتوغان دي ولدي نو سير اي كجيران وسير اي كوين اي كجيران دون نينكا اسك ما فاهمين واه وي ان واسكتا ورس يا سلاد بس كجيران وحبو بدلي بان عاونا مقلي كسي درونا كبا سي فول خونو دي ميديا ان كمقلي روما ما غرانيو شلتنا دغني ودنبيسنا وحاسيساي بود لام باسی سی سومالی نه نه ادیل لب دلایی هدو حق کلور رو یه هدو وحش ما باش قیاری هم سیدا کوچک میشه نیکل یه دم موریس یه لاس آن دو سومالی هن دکل داس آن کو ابتدی دو یاد کو مدت داره یو لکن وحش موده اینی چرتو این چه وریاره داد ایلاین و سوسو باهیستن و حسوقین و شدی بیه کجوبین ورشدي محليات كجوبين وعفورته ذي حصوقين ومقادر يقول كل السمين وأي كتر قال أني يقول إن مصحان وشنا يتمسنا ولي بأي هويس هويس ودليين أي ولي وحي كليين لاس عانو ذو السمال الله نوع الله والحشوضة وولي بأمين سن إن إيقا وحليالي إن إدو حيالي مع العلماء ما لدو حن مغليين وذا هذا وإنكي ويقلوا من أرينك محرسي واسكتوريا intu soo faraystay tv-ga iyo xuduudaha ingiriiska iyo diinta islaamka waa qoshay in xuduudaha islaamka lagu shaqeeyo Soomaaliland ay ku dagaalanto Soomaaliland ay ku jihaado muuse lagu taageero tirada laba nin laba wadaad baan arkay culimada Hargeysa joogta nin si fiican uga hadlay
نكاري لا يدا رك ما لي نكلا يدا دليو ما يهلا ولا هذلو مستفي مالين بيسوقنا وحيلي ما يحط الإنجليز بقى وحرجة اللي يسكت دلو ما فينا يعني غير كان وح يسكر عسينهين وحود إلى صح يحقهين يحقهين وركنا الشجان يدا الإنجليز بقى نسي وصل ما بيغانين بقى ملا يلا يو عاد يغانين لكن مرك أرجعوا لقى دقوا لا هذا بوساسو شام بقول يتضبط كيلومتر إيربوت كبوس هذا إنجليز كي على إنجليز كي تلاره كلا كلا قاتين بدنا وحي على دو حدا قرنه بدنا وحي على مقال اللي واعي ما يقاني وحي يقاني يو عدل ما بيجال دو وحي على ما لي رب أبلا كشيسة مركا وحوي أنا وحقنا لها إلا دد ما بينا يدب جيستون وحي جيستون وقرون ما بيجون وقتل قرين يدرجان أمس ولين كلا كهذي ما دركتون أبلا شيء بحرية أما وحال كان دعي ما ركتي يعني كحلم ماي دمحا واحد مدني مك يهود اللي هذا اليهود عيد قرآن وي إن أتلت كتير سنتين مين ولقي عدنا يستعجنا عدنا اسمه تاي كران ساق واحد مدني ولا مديها أوضر أنا كنقطة سنتاي الصصور أنا كنقطة سنتاي بريك السنة أنا نقول كنقطة سنتاي ودول بيريدهن ودد بيريدهن وبد بيريدهن ودبل في عم بيريدهن ودول كينا عاملنا أبسي على ورنها محاكو شاقا واحد دول بانتا كسنا ما يسينا دول بانتا وحسين ووقيه وانا دي السلام يا اما سنتا عبدك هو قفاي بس علي هداد دوني سو جانس سين كرتونا صدح مند اوكي ها بلوك هذه أرتي دينتينا كلاسكو دري باتيني ورطة وايد السلامي ما أنا كلا رأي دوية كزوم ما ورطة وايد السلامي نهرتا لو ميدون بنا نقول ماشان كعدينا يا لو ذا ميدان كعدينا يا وحوي يهان لا سعانات سيدا ناكلا سومالي لان مرو قب حضي هذا نوي كسو الله عبطي هذانا أما ود كسو الله عبطي أما ود هذا الكسو الله عبطي لا سعانات وحامين إنسان وكادي قال له ده كمان سؤال حكي لنا أمس. ما سؤال شو هو كويدين يا جوار ما يكبر. حكي لنا أمو واسيدي أنكو شرفية إيه شرف. مركا لاس عانود واحد آمين إسا إن يسوع مال لنا تهاي. يسوع مال لنا هانيسو ولجدنا يسوع مال لنا يهانيسو. محوها حسن شيخنا مركيو فريو تجي. هم وقت بالاس كي صوت ري أنا كيني كريم هم وقت وحلا صوت ري وحها وحلوير إس سي بات شيء كان إسا مركز سول يسناك يا عين تن بلاك على بالوغيري مركز عرق أبو عقل سليم كي ما قاعد أنا إسا إنا محايدة هاست مادو مركز لما مقالو شروط نم بروحنا إسو ماشان إنا يمك واحد كتير سنتهاي دول كعاجن إن حتى هيدا قرب مدة ميزو بما يمان كران وحبل لجمع فولين كرا ودول محايدة كعاجن محوها إن واحد هيدو يمادن نبات كشقيان وارده وكاد أنا بما يمان كسور حكيله يو كاي دواسيده أبو صبل هادم حا خلدر هادم حا كخلدر اللي كلامه هالدقيقة وداي هالله
مرك هيد كاو ده قاري ومرك أنا ما حن لي ورلا سعانات واحد كوي عبي أتكو بي عبي سنين السومالي اللي أنت هاي تان كلا دستور كاتمي دستور كلا دو حسن الشيخ وان قوة سعنا عين الدستور كم حاي دي ولما يسترو دستور كم مركو لما يسترو السومالي لان بنان كي دي استاجي سا محايدة اللي بده ولده ده رسالة نقونا يا حق أصلا دولد هوية كان اسمي سا حقنا دولد ساق با كان اسمي سا مركا إذن كي ماشي عندنا ده حاكله مثلاً مركب مدحوينه كحجم بلا باور حتى يا دوانتا مركب دوانتا لا يدسينا يا مركب دوانتا نرحوين بلو ديبي يا مركب وعقولي ماشان نمان كا محايدي تي شاكدي ريريين بابن سوء عليني نابا ما قراتي مركب وحان لان انيو حسن شيخنا وان كنت عقير سنعي وانو قرب تاقين انو الدستور كان ما يسترو انو الدستور كان ما يسترو وان كنت عقير سنعي حسن او كسو عان لان هاي حسن الدستور كقصة عالية، ها واحد قصة كفينا يا حسن الدستور ك ده كان يهيد كاو ده قاري الدستور كقصة مركا ماشان لاس عانودنا أما أودكوا كاني أما نبضكوا كاني وأنا كبحي هيد كنوي من قاري أنا كأني هيد كيو قاري يو كي أمير وسوق أهار كاسكال أهار كبيه ليه وهاد فيري aan horta anigu la saacadada uu ka baxay faysal marka ninka faysal abdi bootaan mahdiid ahaan buu ma buunoga tagayaa mise abdi bootaan ba xabsiga iska dhiibay la saacanood aruta sa garan way ila waa taliye dhamaay ciidanka hubka iyo hubka faraha badan mahdiid baahad marka hubka faraha badan iyo kuwa saar ma marso waa la sheedey murdi waa la hadlay hada saa waa hadlay saa waa shaqulaad laya marso ku dhageysanay de murgal لحظة بقولة إيه دور ما واحد يسكر دي بلا سعارة ما يسكر دي مقرحاتي با ما رفي يجي با هوبك سمى هديات با فيسر عبدي باطا وإنو أركينا إنو حبسك الله سعارة بيها كده مني وانا عدار كابانو ما إنو كله يسكر أرباتين إساقنا ويس دي بمي الله سعارة بسكر دي بي أو ما تقانا واحد ويكار قرحاتي إيو قاتب وكعراري ميا تاس بانو قبح حيا ويحو كله يرى هدى كار بان مر لباد با الله سعارة كبحني الله سعارة مر لباد كمادن بحن مر باطيني markeena dulbahanta ku keenay oo iskhilaafsan dulbahantaana kugu hayay rag dulbahantaaba kugu hayay guutooyin dulbahantaaba kugu hayay ee xiniya aad leedahay kumaadan iimaan kumaadan joogteen waadigi tagay dharaar cad waadiga laga baacsaday wiliba wiilal yar oo reer kooshina oo 15 wiil ah oo ma taqaan inay jibuuta wax isku yihiin oo staafkiisa bala saanad banaanka ka dhigay markii damaanaytaad ararti ba godofar aad qodatay 15 sano aad qodanaysay ila waad ogeyd in la saarad laga saaray aad marti ku tahay ayaad ma taqaan ayaad ku dhumaalaysanaysay ee ragii ku hortaagnaana maada waxba maada ku ridin waxaad xabadaha ku ridiso duqeynaysay magaalo laga qaxay magaaladeeda baa taway dhisan tahay hubki aad igu magaaladeeda ku garaacaysana ara gacanta ku haya waa ka tirsada sida arigi baa ka dareersaday koow laba saddex hubka hayso todon ala maanta gacanta ku haya maanta waxa ka dhiga sacaboole waana ku bacsaday ilaa waxaad cartay og bad cartay oo 100 kilometer adduunka iyo taariikhda lagu baahay ciidan carara saddex sac gudood ku carara 120 kilometer ciidanka ugu badnaaya durka saddex wuxuu durkay kaliya 30 kilometer ciidankii jabay weey mid ka taariikh cusub baa dhigtay hadda isaaq tihiin kabi suugeegiini baad ka carareysan adduunka lama arag ciidii suugeegooda ka carara oo qoriyi baa ka carareysan oo kabihi baa hata aamri weydeen markaas gacanta ku qaadateen kawra ninka wiil kamuu qabi hata aamri waayay oo kabi tu gacanta ku qaatay waa tagay markaa ka hadlay carareysan ka carareya hadaba maaso maxaa carartay de gooriso de sonay ku nir hatagin maxaa u tagtay niyo iska daay miskiin amir soo noqo amirka daay mowduuc aan ku soo noqo aad u dagaa ka daba hadlin inaad amirka salaamaya amirka usb wa salaamina okay saacadan laga bilaabo ana halkaas soo noqsoo ana soo maray markan dastuurka ka hadlo horta dastuurkan inagu meenan qorin
oo sida darteed qayb kama nihin ee dastuurka hadii dhulkeena deegaankeena lagu maxalay lagu dhaqayo ta waxa sharci ah oo waajib ah inaan qayb ka ahano hadii marka anaga hadda waxa loo jooga xildhibaanaha loo jooga ee wasiirka dastuurka xitaa jooga oo khatum state ka socda qayb ka nahay hadii laakin xasan sheekh ama dawladda federaalka ay diidi lahayd oran leed ka soo qayb gelina ama aan la ogolaadeen de marka laftirkeeda hadii xitaa la saxiixi laha ta xaraam buu noqon lahaa banaanka se iska istaagi lahayn laakiin madaxweyneheennu kama hadlin ma garatay madaxweyneheennu mar buu hadlay markii inuu soo dhaweeyey dastuurka in la furo dastuurka in la furana adeer soomaalida xalaashoo dhan baa taa diyaar u ah de ninkii dan kale la isaga u taala midi kale dadka waxaa isaga khaldan xasan sheekh iyo dastuurka war xasan sheekh dastuurka isagu ma laha dastuurka aniga leh adiga leh soomaali oo dhan baa leh maxaad dastuurka xasan sheekh u seenaysaan aad u leedihiin xasan sheekh baa taageeraysaan anigu waxaan u arkaa dee waa qof mataqaanaa doonaya meelo ku xadeenaadeer adaaba saxaye fiiri su-aal yar ku weydiinayaa maya su-aal baan ku weydiinayaa raalli ma ka tahay inaadeer hadda waxaa tiri dastuurkan waxaa iska leh soomaali oo dhan baa leh waxaana u jeednaa shaqsi inuu qol mugdiga ku xirtay see labadaa eray iskugu qeexaysaa marka anaa haddaba waaye muudiga galanaa kaa qancinaya horta xasan sheekh dastuur ma qoro oo sharci dejiye ma aha golaha sharci dejintana xasan sheekh anuu sidaan ogaa kama tirsana xasan sheekh waa golaha fulinta weeye wixii lasoo saxiixa wixii lasoo gudbiyo oo baarlamaanku soo gudbiyo ayuu xasan sheekh saxiixaa ee xasan sheekh shaqada isagu ma laha laakiin xasan sheekh wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo dastuurka ha la furo waa sidaa baarlamaanka u taalaa iyo sharci dejinta golaha sharci dejinta haddii dastuur la furiya haddii kalaba haddii dhegeysanayaan haddii kalaba may fahantay marka dadkan laftirkooda waa eg imika waxaynu maqlaynaa xasan qofka ugu dambeeya oo saxiixi doona weeyaan agree wadam okay sidaasaa u garanaynaa taas idonno dadka wax ka qaldan miyaan intaas lixdan iyo intaas oo xildhibaan ayaa dir u fadhiya daarood u fadhiya hawiye u fadhiya miyaysan ahayn kuwa sharci dejiyaasha aqoon-yahaniinta loo saaray miya intaas oo dad oo dhowr boqol ah baalkan farafarayneen oo meeshatan wixii khalad iyo wixii saxa kasoo saarayn oo ka shaqaynayn waa maxay xildhibaanadii maamuladu dirsadeen aawe maxaa jira horta walaal aan kuu sheego horta dadka ma taqaanaa horta dadka dastuurka qoraya ama dadka dastuurka eega waxaa laga soo dhexulayaa marka ugu horeysa baarlamaanka iska soo dhexulaya oo waxay matalayaan soomaaliya o dhan bay matalaan xataa siciid deni oo kale madaxweynaha puntland dee nin u matalaa jooga goobjoog ka ah anigu marka nimanka siyaasiyiinta ah oo farmaajo ka mid yahay idaaroodka ka mid yihiin eeg dastuurka ma aha inay diidan yihiin oo dastuurka uu khaldan yahay iyo qaabka iyo waxaas maaha inay diidan yihiin laakiin waxay diidan yihiin xasan sheekh inuu soo noqdo oo siyaasad iyo dana gaaray ka wataan sidaasay dastuurka u diidan yihiin laakiin dastuurka markaad igala hadashid walaal soomaaliya o dhan baad joogta wax ka qoraysa xasan sheekhna dastuur ma qoro xasan sheekh wuu saxiixaa dastuurka marka ugu horeysa waxaa qora guddi ka mida baarlamaanka guddigaa loo xulay baa qoraya markii qoraan waa la saxii waxa weeyaan baarlamaanka saxiixaya baarlamaanku markuu saxiixo cod bay u qaadayaan kadib madaxweynaha saxiixaya laakiin saddex steeb buu maraa dastuurku marka ugu horeysa marka baarlamaanku ma taqaanaa marka marka ugu horeysa la qoro waa in afti loo qaadaa dadweynuhu afti u qaadaan markii afti u qaadaan baarlamaanka isagana ma taqaana afti u qaadaya kadibna madaxweynaha saxiixaya dastuurku saasuu ku dhaqan galaa saddexdaas steeb buu maraa marka taa gudbo xasan sheekh marka walaal ra'yi buu dhiibtay ra'yi buu ku leeyahay madaxweyne siciidan sidoo kale ra'yi buu ku leeyahay farmaajana ra'yi buu ku leeyahay aniga farmaajo waan u simannahay dastuurka ogow farmaajo hadduu yidhaha dastuurka ma ogoli daanba waa oran karaa inta idaacadaha soo istaago marka farmaajo awood gaara u leeyahay ma jirto haddii la raba waa la dhegeysan haddii la raba waa laga tegaya farmaajo waa shacab siciidanina waa madaxweyne puntland laakiin xildhibaan baa matala hal cod buu ku leeyahay siciidani xildhibaanka matala iyo codkiisaas unbuu matalaa xitaa puntland kuma matali karo waayo federaalka marka laga hadlayo qabiil baa lagu xushaa laguma xusho maamul goboleed ahaan anigu hadda nin dhulbaantaa markaan ahay caqilkaygaa saxiixaya xildhibaanka ii fadhiya xildhibaanada ha laakiin siciidani baarlamaanka puntland buu ka hadli karaa tala usoo jeedin karaa taasu isagu maamuli karaa oo saameyn ku yaala soomaali o dhan baa leh dastuurkan soomaali o dhan baa leh
هل حلبان بكلية هل عدب ليها سعيد دني حلبان كي يسولها اللي يوحي ورانا يا أرجو سدا يا سدا سهربا لكن سعيد دني تو يرادو محلها وقصنا يا إيو ساسا سمانا يا إيو تعرف تروح ورا كأود متق أنا كنت كرف فلد بالي ده تاس تاس مالك جمعت شفت متق أنا سيستم كدولة نمدا وحوي الدولة حسن شيخ بأود لهين حسن شيخ ما أنت ما أوران كره دستور كور هرس تاجي يا هدي برلمان كسوي شيء ده نحن هلا فرو حسن الشيخ لفتر كيسو أود أنا أقول لها كل كلية هل حل دمان بكلية دستور كوا لوسي مي وما ضلنا بأوسي من هدي بودلاند دي دنا يجا وطلع هدي أقول عندنا يا عندنا وتشين ميسو صار معنا كلام بس ما يشارة رولس بالي ما فهمت وحمة كم بدل كرس عيد دني صار معنا هدي دي دو ما يشارة تيجا مركز سكال حا هدي خاتم دي دو هرش بال هدي دي دنا حل دمان ندو هدي دي دنا قلمود هدي دي دنا حل دمان ندو ما يشارة هدي دي دنا ساق هدي دي دو سمر هدي دي دو marka demay chorti xildhibaanada barnaamijka diidan ay dhahan dastuurkan wax xaraan wax weeyaan de socon meeso mid kale ayaa dastuurka iyo sharciiga ayaa matalaya golaha de golaha saa matala golaha Soomaalida uu matala wax weeyaan nimanka barnaamijka inoo fadhiya ina matalaya iyaga cod u qaadaya iyaga hawshan qoranaya iyaga inoo dambeynana ninki marka rabaa in wax la bedelo ama wax la saxana wuxuu la hadlayaa xildhibaankiisa nool xildhibaan baa u fadhiya xasan sheekhna de xildhibaan abgaala u fadhiya isagoo madaxweyne abu sanawad ku lahayn dastuurka wuxuu xna ka bedel karaa isagu isagu wataxta ma oran karo waxa la yigeliyo ma oran karo wuu soo jeedin kara laakiin wuxuu taalaa nimanka qoraya sharciiga iyo baarlamaanka iyo in hadhow afti loo qaado xataa haddu qodob gashto qodobka waa in afti loo qaado hadhow haddu dhortaa la igu daro xitaa oo baarlamaanka dhul horgeeyo baarlamaanka diidaya ma ogolaanaya hadhowna afti mustaqbalka waxa dhici doonta Soomaalidu in afti u qaado baarlamaanka markii deenaba dhacdo yahu horto qof baahani gobma nin baahan gob maaha maxamed siyaad bar hadalka ilaahay jannad ha geeyay oo ka tagay nin shaqo tagay oo baarlamaan jooga oo balwad leh oo habeenkii inuu qaylo rabo oo inuu geerisheey rabo oo qamri cabaya dad ma matali karo inta wiilal yar lacag soo siiyo tiktok ku soo daayo sharciga ha la furo iibinaya waxa propagandada ah waxyaabo badan baan u soo taagneyn علي يا ياوي وحا قمرق عباية أتكارلس هذا الكيغا أنك بحو هذيك مركعة تقصو قارتو يا كادل سادة ما يسمسمي ولا المرقل هذا تسيسي قال قف كادل سمسمي عيد الدائية ورمضانة من مرقل ولا سمسمي نتكا بارلمانك الصومالية كتيرة إذا من مثلان نم باهاني قبما قف باهاني محمد سيادر هذا الكيغا وقصير قف باهان oo balwad waliba sii leh mas-uul uu ku iibsanayaa ummad noocaas oo kale ah qof wax qaldan diinta islaamka waxay la shaqaysaa caqliga wanaagsan diinta islaamka adoo islaana ayaa haddana waxaad isticmaalaysaa caqli wanaagsan raacinaysaa qofka xayiga uu kala garanayaa caqliga wanaagsan iyo caqliga xun soomaaliya sharci lagu mashquuliyo uma baahna maanta badii soomaaliya lagu haystaa ciidamada soomaaliya mushaar ma laha magaaladii ammaan ma aha ilaa magisi waa ilaa nimankii gardheeryaashi waa fadhiya dalkii oo dhan baa la haystaa shidaalka anaa cunaya oo baasisan kara sharciyada la dhisanaya waa madaxweyne ku-xigeen waa in shidaalka dalka la boobo in kambaniya la keeno waxaas oo ummadda ay lahayd baa rabaa in la sharciyeysto in la gadan karo dhulkii ninka intuu tiktok soo yimaado hadlaya dhagihiisa afkiisa isma maqlaan miya ma biri muxuu ku hadlayaa biri hadda caawa markuu waagi noo baryo wixii la baasinaya biri bay soo baxayaan rag waaweyn oo meeshaan baryaha ninka kambayn garanaya la yaabana ninka meesha jooga aduu uu shaqo tegi nin baarlamaanka ku jiro kuma matalo ama RCC ha noqoto ama dad kale ha noqoto nin baarlamaanka xamar fadhiya dadka soomaalida dhaqanaya lacag baa siinaysaa daran ha leedaba ka fushanaysaa dantiisa ma dantiisa ayaa number 1 ah ummada danteeda waa number 2 madaxweynaha dantiisa number 1 kan baarlamaanka nin walba waxa weeye 6 senti marooji buu ku jiraa sida isku jibi nin walba inuu wax dhacu rabaa ummad noocaas hadda tirada waa taageerayaayo aniga lacag ma siiyaan waqti inaan saga lumiina ma aha laakiin xaqiiqda waxay tahay waxaan rabaa inaan u sheegayo dadkan inaysan anaga lagu sameyn karin blackmailing nin dhul baahantaa oo baarlamaanka jiro oo dan dhul baahanta ku maqan ma jiro dadka badan yaa loo sheegay sharcigan la furaayo dan dhul baahanta ugu jirtaasan jirin
شرع اللي فرعيه سيد اللي أمره اللي أمره حداد جناح سيد الذين دكتور أفرط الشرع عن كبا حي أكادي دن وجود جرتو ماله كده هايو لفايرنا تدور بقوله كن أدور بابيول والبدارون تسكارورين الأمل خلك المراكين كينايين دارو دن إسلام دارو يهودي دارو يكبر دارو ما أنت مركز دن تيدان قاري دارو وبدنا سام ورحسن والحين جركي ليري ورواد من ساي إسكدا وحن شن سنة إيد من شن سنة إيد من وحن لجوين كروا لجوين عيا شن سنة إيد من ضد بدنا إيه هاي ما تفكتم كذا ضد بدنا بيرن نقول عيا فكتم حسن وخياني عيا تيريا يا تفيري دستور كواحاتري محل هذا خاطم الدنيا يقول مشرتا حدا ما واحد الدنيا يقول مشرتا كي هرا الله قرا أنا قطيبت كأهين مايا حرام طبعا أنا نقول مركا إلا هذا هاي ما واحد تا كان 4.5 كأه ودارات كمان نور كتير هاي أو نيك بعيد نيك ما عرف الدارات استقال كم قبل له والله كلا ونيا ودقيس مكاسر في مريس ولا لو حنقول الله أركو هذا ما 4.5 كارتا دستور كفور ما أفهميس كاتيكن أفهم أفهم هذا ما في يعني هذا أفهمه مايا فور والله نضحك على قبطر نبغى نضحك وحنا كوجون كرسي ما قرت نيو هو برلمان كا سيدي ذبح حدي وحلا بدل ما أبغى إذا شو ما ذحدي بالبان تلا قام رجع عبان دف كوما شقيان أنا جن ما متلان يا متشامني يا بلي ساكور تادي قبل عايزة هذي قبل فضل الله عكوش بات هوريا ما ذحد ما عاي كرتيد هذي قبل يا مس هذي هاي قوم شغولين ما فكرت هذا كهذي ما عاي كرتين ماذا حدا يوم بضحوية عاي كرتين يا كهالي صارت قفك كهالي كهالي واكا قطبي دود دادو قطبي ماشي كهالي سيد وحا تيتاي وحا كهالي نمان كان بارلمان كسوماليا جوغة اوضاقان فوض عادل ليرادو بودلان كيكلي جري جانح سيادو كميدي هاي درقان اودنو هو ذا كشاقي اوداد العكس وسيو صوادر صديبا جرا حقيقة بريبا عن الأوغانا يا بريب مركع عاوة وحبك ما هرمبا فعلاها طوانك السبيل نمي قلنا قانيسا صوامالي واقو برياي هذيك وحنو هريشان ساعة داد كان دماء ايجا اي ليهين بيوتان لكن مدبان انا اوغاهي شرعي او حسن بعد سستنين نما ما شاقين عيو ميولو كشاقين عيو مجر نندلبان حرو ما شاقو قرع على البلرا شرعي سيدا لو ما بدلو شرعي مركي اللي بدلو يطبك على رات شرح عاليو كالسار و حسن سوى فلينتا dowlad ayu hoggaamiyaa baarlamaanka iyo dastuurka shaqo kuma leh isagu shaqo kuma leh baarlamaanka ayaa gacanta ku haya man baarlamaanka tuuga marka ku warar qaaqtuma tuuga marka baarlamaanka joogey warniyo baarlamaanka sheegisa hal koron 100 baarlamaanka galow hada joogey waxa isku maana waa sodon koron ba mar dhama xataa qofka sharciga uu ku dhaqmaa way marka hore marka baarlamaanka u fariisanaayo waa inuu koronka baarlamaanka 100 gaaraa uu ku dhawaada 100 suuf صدقنا فرنسا. هو كل شرعي قد تجيني بقوله ما بحنا. قد جارا لاصا. ما في شرعي كان لديجينا يو إن ليجل. لربهان صدقنا. هرتيبو صدقنا بتشين. سوامالي بو صدقنا بتشين. شرعي سوامالي إنه قلديه على سكوما هايو. وحياة بدو يقلديهن. لكن ويجي لو مرايا قلدن. ما قلت. سيا تعيش هذا ولا مرة ويا. ويا هذا ترى هذا واسد وينا يا مصباري برلق ذو. كنين كديقته. بدو. هذا ما حد تعيش هذا ما حد تعيش نوشك. مصبار بانلقى يا. وأنا سدوينا يا هذي تلدي لنا نقطتي تورد مسبار كيس سكين لقى ودوه بس أنا جالس تري قدوه حكى سكينته الله علي أمورك الله وايدي كبحي سمسة ماي فري حتى يقص عدل والله أنا كقص أنا دس مس ما يا أنا يا وراء مش هيك قبل ما بسوق سوسو الله ما يا بسوق قد عايد أنا قد عايد ور أنت كرمالك عايد تكون عايا رمضان ويا عايد أنا قد دقيسو علي وحبان ما شكت إلا هذا وحبان ضغط بي يقولوا يرعى الكلوستيال وين من إلا هذا المور قلوا حضار هذا علي وإن هذا مركب قفكو هلا يو أما دبيت كرين يو أما دودة يو وإنو قضى بيستا ويحيبا من لو شيبا فرنسيس كنان واسكو ولا أقضي حسن واسدان كان واسدان وحفي عن سيدتك وحلنوغا فائدان الضاونا يو أنا هذا فائدة سيدنا قضى بتاعتك ما هو عدينا يا هذا القوية نما البرلمان كسوامالي كتيرة وفرية أيو حسن العكسي وحين وكذا دعي إنه برامج كان ولا سعوديان إلا وضان ضد بذنو تا وهلا أيو أنت غير سما أركض أنت ما صار لها صوص
marka nimankaas aan ka hadlayaa nimanka anuu hebel ma dhahayo sababtoo ah hebel hadaan noqdo qof qaas uu soo bixi doonaan ragaasi aniga hadda ma cabbaabayo hadduu siiyay hadduu siin bayaa wax ka bedeli kara marka sharciga nimankaasi markuu bedelo de meesha ku socosiin la rabaa umbaan laya laakiin birriba soo baxaysaa waan ka baxay oo dhubaanta leh oo majeerteen la oo ciise maxamuud leh oo xasan la shaqaysto lacag qaatay oo waxaan probagandadan wadaa jiraa wey ayaa jira oo xaqiiqdii ah birriyayna soo baxayaan aniga ma sheega iyaga maxaa rabta marka in la sameeyo inuu iska daboolnaado maarata tastuur maya in laysla tashi sameeyo inuu xasan keligii inuu la tashi sameeyo dad kale si wanaagsan loo qodo beer yaa u diiday marka dadku inay tagaan oo soo yimaadaan tashi qofka u diiday waayo maya isaga wuxuu rabaa hadda ujeedada uu saarayo xasan laba arrin uu ku socdaa saddex arrin oo ku socdaa in caasimada soomaaliya aan laga wareejin karin magaalada muqdisho kow labo in ra-iisul wasaare wax ladhaho aysan jirin ee loo wareejinayo ma caasimada waxa anaa ku sheegaya caasimada waxaba loo codayn karaa baa ku qoran dastuurka meel kale waa loo wareejin karaa way ka saarayan ka saddexda qodob ay u socdaan dastuurka waa madaxweyne ku-xigeen iyo caasimada caasimada waa loo codayn karaa meel kastamaadsanta cali oo maadsantaa ka baxay cabdikariin baa siinaya cabdikariin oo abaar aamusna ku soo mudaa fadhiye may amiir oo soori waa kugu xijinaya cabdikariin u k waa mahadsan tahay waxaan umalaynayaa muddo dheer baan anigu sugayey oo waxa weeye dabarta waa qurux badan tahay qofka inaynu iska sugno intuu soo dhigayo meega ile hadalkama dheero haddaynu iska dhinacadno hadalkii waqtiguna waa ina ka lumayaa anigu waa soo koobaya waxaan umalaynaya laba daqiqa saddex daqiiq ka badan qaadan maayo marka maadaama asxaab kale sugayso horta waxba garanaysaa hadalka waxba kuma tigaalayo moris hadda waa inaga tegey waxaan umalaynaya hoos buu joogaa horta dastuurka beri baa la ansixinayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan kolle waa u dheg taagaysaa wax badanna waxaa la sheegayaa in laga bedelay madaxweynuhu qodobada qaarkood ma garanaysaa isaga laftirkiisa uu ka noqday marka dadkuna waa soo dhaweynaya in dastuurka wax laga bedelo kolley anagu marka hore waxba kuma aanan qabin kama qayb ahayn marka hadda haddii wax laga bedelo de kolley waanu indhaindhaynaynaa dadna meesha waa noo joogaan dastuurka markii laga hadlayana waxa weeye de wixii dowladda soomaaliya aanu ku mucaaradaynona waa gaar dastuurkuna waa gaar dastuurku waa heshiiska bulsho waxa weeye de waa wax ma garanaysa four yearsi five yearska soo socda lagu dhaqmayo hadda mashaariicda iyo waxyaabaha la kala goosanayo iyo dhaqaalaha sida loo qaybsanayo waa wixii maamul goboleedadii hore baydhabo meesha la yiraahdo dhusamareeb muqdisho lagu soo saxiixay wey annagu qayb kama aanan ahayn maamulkayagu sanad iyo bad buu jiraa hadda ma garanaysaa inta dowladda soomaaliya ma garanaysaa iyo broceskii dagaalka aan ku jirnay marka adduunka united nationku waxay ansixiyeen in dowladda soomaaliya ka hawgasho deegaanada maamulka gaarsiiso dhaqaalaha loo furo waxaad moodaysaa marka haddaanan ka qaybgelin broceskan hadda socda waana wixii anagu bulshadeedu baahideeda ay tahay anan ku qoran waxaan umalaynayaa dibidhac weyn baa ma garanaysaa nagu dhacaya taasaana hadda keenaysa dadka hadda anigu aada uga soo horjeedeen ad kolley sadbursi unbay u barteen baan anigu aaminsanahay iyo wixii ma garanaysaa marka hore ay halka ma garanaysa ay ka heli jireen dastuurkan arrinku maaha laakiin barnaamijyo kale jira oo aada isu saaran dadku ma fahansana dastuurka howluhu waa ka weyn yihiin waxaan umalaynayaa de mucaaradnimo weyno xagga ra-iisul wasaarahana ma garanaysaa wixii four point five la dhihi jiray dad baa kasoo horjeeda marka anagu ra-iisul wasaaraha hadda joogana waa la shaqaynaynaa sababtoo ah nin reer s s abri haddii lasoo magacaabo meesha yimaado waa la garanayaa dad baa mucaaraday marka waxaan u baahannahay ra-iisul wasaaraha hadda jooga inaan garab istaagno qofku dhaliila wuu yeelan karaa qofka weakness iyo ma garanaysaa strange labadaba uu leeyay marka in lagu ixtiraamo oo lagu taageero oo qofku wixii uu ma garanaysaa keligii waxma wadi karo haddii wasiiradiisu xun yihiin ama qalaada sameeyaan maamulkao dhan ma wada xun marka xamse waxaan umalaynayaa maamul wuxuu ka fiican yahay ra-iisul wasaarayaal badan oo soo maray waynu ogeynin cabdirashiid waxaynu ogeyn cabdiweli baan ogeyn xasan cali khayreynu ogeyn marka anigu waxaan aaminsanahay waa ninka ugu roonoo hadda ma garanaysaa hadda wax kala wada isaga iyo madaxweynuhu saddex sanay joogaan isma khilaafin weli ma garanaysa awel mowshinayo waxaasa laga keeni jiray hadda broceskiina waa socdaa marka waxaan u malaynayaa de qofkii ka gaabiyey inuu dastuurka qayb ka noqdo oo wixii ma garanaysaa ummadda soomaaliya ku heshiinaysay intuu bannaanka ka fadhiisto in yow yiri waxaan u malaynayaa de waa qof ma garanaysaa meel kale u socdo dad baana waxaa ku faa'iiday anigu hadda lama yaabayo dadbaa tobankii sano ugu dambeysa halkaa intay fadhiisaan in yow lahaa oo waxa weeye loo tegayo marba wax la weydiinaya waxaan umalaynaya hadda
تعيدنو بتجي ميس وحوي ديجان كودا دير هذا مقصان لنا هذي كلام بس ما إلا بهلك هلك زي شوك تايو وحوي إنه منك وقوي عبد حاشيونين هذا أول هلك كدوبية وموسى ينادير كيس حقه ذن ويقاطع مركا مركا وحنا لا هي تصورك إن لو إن وحيرنا المايو مدة سومالي يضلون باقي بكا إن مركا إن وحبيان مقرن يساعي هذا إن لديبسن هذه هذا مدة سومالي يدرا ورقي بنكا هاننا إن sababto ade de waashis bulshada shis bilno waxa loo baahay in laga wada qayb galo markii horena uu furnaayo wax furan ma wax xiran ma ahayn haddana wax weeyde siiqadii wax loo qoray unba wax laga bedelay iyo magaranaysay processka hadda een qaybka waayo mar walba dadalada soo baxayo dadaladii in la hagaajiyo wadugtiin waayo guri markii la dhisayo wax laga yaabo in dadalol soo baxo way la gufeeyaa marka biribeynu arkayna hawshaas oo iska soo afjarmaysa kolle waxaan u maleeynaa dad badan baa caawo TikTok waa degan yahay waa soo marmaray waxaan maleeynaa waa saxdeen gelin hore qoloyinkii ka soo horjeeday hay saxdeeno marka waynu sugeynaa jawaabta dambe ee laga bixiyo marka waa mahadsantiin Cabdiraxmaan oo su'aalaha ku weydiinaya Jubaland kismaay kaliye joogta Al-Shabaab haysta Hirshabeel Jowhar kaliye joogta Al-Shabaab haysta Galmudug dhusmaray waxa uu Cali Amir baasiinaya sharcina loo ma furine si aad u sharc iga fahansi ida lama qabsan kara kan way suuq samsame murga waa runtii soo sheegay oran aan amiro sida assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh waran salaam ay dhamaantiin ummad meesha ku jirta Soomaali iyo Soomaali diidba new horta de aniga markii waa laga dhaxgalay waxaan rabay inaan weyga aad haysataan oo dhanba aniga u wiciyo maan jiraan laha sababtoo ah dawladda Soomaaliya ama waxa maanta ino dhisan aynu nidaam ahaan aynu hoostagno horta Soomaaliya iyadu may keensan mana ahayn ujeedkeena iyo rabitaankeena kuma iman Xasan Sheekh Xasan Sheekh waxa ino keenay Donald Yamamoto K Foster Ismaaciil Cumar Geele iyo international community baa ino keenay waxa la diidanana waxay ahayd waqtigii farmaajo joogay waa hubaal inay inuu dhaliil lahaa isaga laftiisa oo aadamaha oo dhan ba yaana dhaliil wax dhaliil nadiif ka ahayn intuu farmaajo joogay waxaynu dareenay isku soo hilow waxaynu arkaynay da'yar Soomaaliyeed oo ay ka go'antay Soomaalinimo oo dhamaantood calanka sita waxaynu goob joog u ahayn maalintii uu isbeddel ku dhacay saameyntii uu ay yeelatay Facebook, Twitter iyo mataqaanay soo sheega I don't know TikTok hata uu jiraa ma I don't know anuu ma doon ma TikTok soo qaa inagoo ka dhargsan marka taariikhiga inuu soo maray Xasan Sheekh waxa keensaday international community ujeedadu inka loo keensaday may ahayn ummad Soomaaliyeed oo leh qaran isku duuban oo wada socota in ay soo baxdo ujeedka ugu muhiimsan wuxuu ahaa in uu mataqaanay Soomaali kala diro isaguna hadda ujeedka uu furay walaga yaabo inay faa'iido noo jirto oo anigu outer state baan ahay kumaan jirin waxa laga yaabaa absolutely gobolkayga hadii la eego inay wax wuxuun faa'iido u keelo laakiin si qasaara ka weyn baa ku jira anusan aaminsanahay sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu horta Soomaali ma gaarin waqti aan isku nimaadno oo qaran Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed oo hal meel laga maamulo oo madaxweyne system madaxweynuhu awood leeyahay u maamuli karo uma samaysnin mentality ahaan uma diyaarsanin dhul ahaan uma diyaarsanin yacnaa magaalana magaalada kale heshiis lama aha in ay mataqaanay wax isku darsadaan Soomaaliya waxa hubaal ah in ay u baahan tahay another 10 years ugu yaraan oo reer walba calan yeesho marka kadib muddo la isku soo hilaabo la isku soo baahdo oo aynu calaaqal ka ilbaxno dagaalka beelbeelaha intaynu ka dhamaano horta in la istiraya mar waa hubaal oo dagaaladu inta kuma dhamaan maayaan laakiinse mustaqbalka waxaan isku imaanaynaa inagoo iska soo hilownay marka Xasan Sheekh waxa uu ka shaqeynayaa maaha dawlad Soomaaliyeed iyo shurci Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed oo even hata maanta Xasan Sheekh isaga dalka kaar wasiir arrimaha dibadeed isaga ka wasiir maaliyadeed isaga ka boolis isaga ka gaashanlaha ciidanka haysta isaga madaxweyne ka wax walba isaga ka waxaan ognahay
انت السفر وقلي حتى السقور ناوعة انو نسوي محي تاسي لكيسا كالسوني درو دمان امد الله الشقين يسا دي وسيريهين يا دي بارلمانيهين انا نكوفوريكو قبين انا نكوفوريكو قبين بعد كيسا انو حنا من سانة هاي وحا مانتا بارلمان كووتو ما هو اجيد اي سومالي ليه ده يدان سومالي ليه كشقين يعني وح وحسن شيخ ربا انا كشقين يعني بنا من سانة ده حسن شيخ ما حبش وانين سوماليا هدي ويعني أشيت كسي هاي إنه أمة سومالية ده سكوت دومن هرا سومالي وملحد سومرتي ما هاي سقون فر هدي سقط هاي هدي فرماجة هاي هدي كيك أمريكي كوري سحس الشيخ هاي هدي تاي شيخ شريف لما تودن سومالية كمين شقين يعني سلام سنة وأيو هدي تودن سومالية كشقين يعني وقوي قد باتوين كي كجري حقال بيو هاين دت كهريرة هكحجة بيش هدحه وقوي قلد جن مولي ماجور قدر كماجور تيجي عدجن حق وحيول هاي إن السبورت كان دودود ده حس سومالي وعي وحي أتجنين ما رحلا إن سومر تقدر ما أنتود ذلك سومالي يلا ده شو موريد ده وحيول ترى السبن كأنه يجو ما مرام به كما يهلين وحي أي حق أول هاي إن دت كاسي خاتم أو شلي دجالن تي أو حبد يكوس عتي حسن الشيخ وحي نجوب شو عين استجو مدافع لجود الركبتين مجاله إن أنا كهلين أول هاي ليشيو استجو أورانكره